maamulka gobolka Togdheer degmada Burco wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa sheegay in xanuunka COVID-19 uu si weyn ugu sii fidayo gobolka Togdheer dadka u geeriyoonaya xanuunka COVID iyo kuwa laga helayo ayaa sii badanaya waxaana ay bukaanku buux dhaafiyeen goobta loo asteeyay in la dhigo dadka laga helo xanuunkan halista badan bulshada waxaa waajib ku ah inay weelayaan qaataan fariimaha iyo wacyigelinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka iyo gobolka ka soo baxaya isla markaana raacaan tallaabooyinka lagaga hortegayo xanuunkan si ay u badbaadiyaan nafahooda iyo nafaha dadka kaleba gudoomiyaha gobolka Togdheer maxamed diiriyaxay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer dr aadan casayr iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur ayaa digniin adag u diray bulshada waxaanay fareen inaan la dhayalsan xanuunkan oo halistiisa wataa inta waxaanu halkan dadweynaha uga sheegaynaa in xanuunkii COVID-19 ki ama koronihi uu runtii gobolka Togdheer ku soo batay xaruntiina ay runtii ay buuxsantay shalay inta la baaray waxay ahaayeen 730 qof waxaa laga helay 492 qof ayaa laga helay taasuna waxay u dhigantaa 522 marka waxa weeye waa tiro aad u badan dhimashadu ilaa maantadan waxay maraysaa ilaa 210 qof marka hore ummadda waxaanu sheegaynaa gobolka Togdheer sida uu isiduu sheegay 522 waa tiro aad u fara badan oo wixii ku dhintana ilaahay uu naxariisto inteena kalena ilaahay ka badbaadiyo kii u hayana alla ka dulqaado horta waa ducaa inagu waajiba dad islaam inuu nahay marka labaad in la qaato wacyigelinta oo dadku weeleeyaan oo hadalkan aanu leenay hadh iyo habeen lagu celcelinayo idina lafteeda la fahmo la qaato waa shay aad u daruuri ah sidaa darteed waxaan dhammaan dadweynaha reer Burco u sheegaynaa inay qaataan wacyigelinta ballaaran ee ah wasaaradda caafimaadku ay fidinayso dowladda hoosena ay ku naadinayso warbaahiyaashooda taasoo ah in la kala durko taasoo ah in la afxidho taasoo ah faradhaqii taasoo ah in matan qof waliba halkiis isku xilqaamo waxa kaloo dadweynaha reer Burco ka codsanayna shalay waxa noogu darayd labadii qof markii ku dhinteen isbitaalka dad 200 qof baa yimi oo doonaya meydkii intay qaataan inay gurigooda geeyaan oo aynaan meydkii dhintay gurigii laga soo saaray dib ugu celin ee wasaaradda caafimaadka iyo guddida COVID-19 heer gobol ayagoo wada jira ay qaadayaan meydkii dadkuna ay raacaan culimaadiinka gobolka Togdheer culimaadiinka gobolka Togdheer aan jecelahay waxaan ka codsanaynaa inay kala fogaanshihii masaajidada ay sameeyaan oo yidhaahdaan warba mitir ama mitir iyo bad labada qof ha kala durkaan waxaa kaloonu ka codsanaynaa culimada ilaahay baryadiisa ayaa lagu baahi baxaa inay qunuuddii soo celiyaan cabsa faarax cabdilaahi tv ga qaranka somaliland burco